aanu ku bilownay ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay isla gobolka. Howlgalkan ayaa waxaa sameeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybtooda ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay sheegeen ciidamada milatariga saraakiil u hadlay in ay hub iyo saanad milatariba ay uga qabsadeen Al-Shabaab. Ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay howlgalkaas iyo weliba iskahorimaad kale oo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada milatariga ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inta uu socday howlgalkan ciidamada milatariga ee Soomaaliya ay direen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay howlgalkaasi. Howlgalka ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayay sheegtay dowladdu in lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab, ilaa iyo 7 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay sheegtay dowladdu in lagu khaarijiyey howlgalkaas ballaarnaa ee ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen deegaana ku teedsan Marka oo ay ka mid tahay Gandarshe iyo sidoo kale Dhanaane oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo ku qabsaday hub iyo saanad milatari oo u badan rasaasta qoryaha AK-47 saac ee lasoo dhaafay ee howlgalkaasi sameeyeen. Waa taliye xigeenka qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga Soomaaliya, gaashaanle sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa waxa uu wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona uu sheegay in howlgalkaasi uu khasaare xoog leh uu ka soo gaaray Al-Shabaab. Waxa uu yidhi howlgalladu waxa ay ka dhaceen Dhanaane iyo sidoo kale Gandarshe, waxaana lagu dilay 7 ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uu raaciyey in lagu furtay hub ay ku jiraan qoryaha AK-47 PKM iyo sidoo kale saanad kale oo milatari oo u badan rasaas, ayuu yidhi taliye xigeenku. Saraakiisha kala waa dhinaca kalena gaashaanle sare Xasan Aadan Xaashi ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgalladu inta Al-Shabaab laga saarayo gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar gaadmaah ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliine, saldhig milatari ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen in ka badan 50 ka tirsan ciidamada dowladda. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in dagaalkaas uu markaasi Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ismiidaaminta ku bilowday in lagu dilay ku dhawaad 25 ka tirsan askarta ciidanka milatariga Soomaaliya, gaar ahaana qaybtooda 14-ka Oktoobar. Dhinaca kalena, waxaa halkaasi maalmo ka hor booqasho ku tegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, isaga oo soo qiimeeyey sida uu u dhacay weerarkaas, khasaaraha gaaray ciidamada, iyo saanad milatari oo ay sheegeen Al-Shabaab inay ku qabsadeen. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad uu awaamir culus u dulligay saraakiishii lahayd ama ku qornayd saldhiggaas ciidamada milatarigu ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Saliine ee lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasi aa kaga jiray. Taliska booliska magaalada Gaalkacyo degniin culus u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha booliska ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo shir jiraayeed ku qabtay magaalada ayaa ka hadlay howlgal lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya, gaadiidkii lagu waday, iyo dadkii ka ganacsanayay. Waxa uuna sheegay in wixii xilligaani ka dambeeya aan la aqbali karin in shaqsiyaad ay waxyaabahaane aan deegaanka u habboonayn ay soo geliyaan, isagoona sheegay in qamro fara badan ay ku qabteen. Taliyahana waxa uu tilmaamay in gaadiid kale muraayadaha madowga ama beensalka lagu soo qariyo maandooriyaha oo laga manuucayo in gaadiidkaasi ay isticmaalaan gudaha magaalada. Inaanu ka shaqayno wax badan oo ay ku dhuuntaan inaan qabanno baabuurta beersal kale oo ay ku dhuumanayaan inaan qabanno rabna haddii lahaydmo qamro intaan tiro leegna waa noo xaraysan tahay. Dembiilayaashii lagu qabtay waa noo xirxiran yihiin, waa xukun sugayaal, iyagana waa la xukumi doonaa. Maamulka gobolka iyo dhammaan ciidanka booliska iyo maxkamaduhu waxay si guud u burburin doonaan haddii lahaydmo xashiishka iyo khamrada tii hore aan haynay
يمدها دمانتا غاباني ياتي دمبا غاباندون ان شاء الله وحان جعل لهي حكمكودا ان لدجي هدي لهيدمو سي انو خمروين كلا هيودن انو وججبينو اومدا او توسنو اومديدنا وحان لهنahay ولاليال حقرسننا دمبيلياشا خمرلا اني سو قرينايو غريا اني لا سو غليا نو سو شيغا انغا قبانين هدي لهيدمو ددك شعبكا وحان كربنا اني نلا شقيان اني خبردا نو سو شيغان اني حشيشكا نو سو شيغان inay dambiilayaasha noo soo sheegan inay nala shaqeeyaan baan ka codsanayna dadka saraakiisha booliska ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale kuwa gobolka Mudug ayay ahaayeen oo digniin u direy dadka ka ganacsada maandooriyaha muhaajiriin Soomaali ay ku jiraan ayaa waxaa lagu qaabilay dalka Rwanda iyagoo markaasii dhibaato ka soo maray tahriibka oo ay ka baxeen deegaano kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya مقتنع حسين يا وربحنتان كويغي waxaa xalay dalka Rwanda gaaray 66 muhaajirin kuwaas oo ku dhex godon sanad dalka Libya arintan ayaa ka dambeysay markii hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan qaxootiga UNHCR iyo dawladda Rwanda ay ku heshiyeen in muhaajirintaasi kooxdii ugu horeysay laga saado dalkaasi Libya Rwanda waxa ay aqbashay in ay qaabisho in ka badan 500 oo qof oo muhaajirin ah kuwaas oo ku xiran xerooyinka qaxootiga ee dalkaasi Liibiya iyagoo ku qabay dhibaatooyin waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadcelinaynaa shacabka Rwanda ee soo dhaweeyay muhaajiriinta ayaa lagu jiray qoraal barta Twitter-ka ay ku leedahay hay'adda UNHCR la soo dhigay qaramada midoobay waxay sheegtay in kooxdani ugu horeysay muhaajiriinta soo gaaray Rwanda ay ka mid yihiin caruur iyo hooyooyin waxaana qaar ka mid ah ay kasoo jeedaan geeska Afrika waxaana ka mid ahaa dadkaasi hooyo Soomaaliyeed iyo cunugeeda oo 2 bilood dhalan sida ay sheegtay UNHCR hadiya waa gabar yar oo Soomaali oo 2 bilood dhalan waxay ku dhalatay xeryaha muhaajiriinta ee Liibiya beritu waxay soo doosi doontaa goob ammaan ah iyadoo ay joogta ayaa lagu yiri qoraal ay soo dhigtay barta Twitter-ka UNHCR muhaajiriinta waxaa la geeyay xarun canshuurta markaas muhaajiriintana ayaa la geeyay xarunta Gashura oo dhacda koonfurta magaalada caasimadda ee Kigali qaramada midoobay waxay sheegtay in in ka badan 4,500 muhaajiriin oo ku sugan xeryaha ku yaala dalkaasi Liibiya ay si degdeg ah halkaasi looga soo daabuli doono maadaama ay noloshooda halis ku jirto maamulka gobolka Banaadir oo daryeel caafimaad u fidiyay caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed waaxda caafimaadka dowladda hoose ee xamra ayaa waxay daryeel caafimaad u sameysay caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed duqa muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo kormeera qaybaha xarunta caruurta agoonta ayaa warbixin la xiriirta xaaladooda waxa uu ka dhageystay taliyaha xarunta barbaarinta caruurta agoonta sareeya Gaasa Cali Xirsi Bare Cali Gaab isagoona uga mahadceliyay taageerada ay siiyaan agoonta booliska gudoomiyaha ayaan xusay in agoonta ay u baahan yihiin taageero iyo in garab la siiyo isla markaana oo maamulka gobolka Banaadir mar walba diyaar u yahay sidii ay caruurta ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan kuwa agoonta ah ay u heli lahaayeen daryeel wanaagsan maamulka gobolka Banaadir waxa uu mar walba u taagan yahay gacansiinta bulshada caasimadda gaar ahaan wixii xilliga gaar ahaan waxay xil gaar ah iska saarayaan ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir agoonta u baahan daryeel gaar ahaan waxbarasho iyo barbaarin wanaagsan gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa ku helinayay kormeerkaani taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ku xigeenadiisa iyo sidoo kale tii mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir soddon sano kadib wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ayaa dib loo howlgelinayaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa 30 sano kadib waxaa daaha looga rogay wakaaladdii dhismaha Soomaaliyeed oo kaalin muhiim ah ku lahayd waxqabadka iyo sidoo kale dhismaha Soomaaliyeed iyadoo oo ay markaasi ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya munaasabadda daafurka ahayd oo soo agaasimay maareeyaha guud ee wakaaladda Bashir Maxamed Jamac Bashir Gobe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya Cabdiweli Ibrahim
شيخ مودي iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay mareeyaha guud ee wakaaladda waa mareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed Bashir Abdi Maxamed Jaamac Bashir Gobe ayaa waxa uu hadal ka jeediyay xafladda waxaana uu tilmaamay in ay markaasii ay waa in ay markaasii muhiim tahay in wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed 30 sano kadib dib loo hawlgeliyo ay aad muhiim u tahay isaga oo umada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay muhiimadda ay leedahay in ay wakaaladda dhismuhu ay dib shaqo ay u bilowdo iyadoo sidoo kale mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bogaadiyeen maareeyaha hay'adda in uu wax ka qabto dhismaha iyo sidoo kale dib u soo celinta wakaaladda waa hagaag dhageystayaal warkii duhurnimo idinkaga imaanayay xarunta idaacadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho waa inagay tahay